maxay yihiin qoryaha cusub ay ku hubaysan yihiin ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuwaas oo markii ugu horeysay lagu arkay xilli uu dhawaan ka qayb galayay barnaamij ka dhacay Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh ayaa noqday mas'uulkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee lagu arko iyadoo lagu ilaalinayo qoriga nuuciisu yahay UC haddaba waa nooc qorigani xagee ayaa lagu farsameeyaa maxay se tahay awoodiisu farsamaynta qoriga UC waxaa la dhameeyay sanadkii 1950 waxaa markii ugu horeysay soo bandhigay ciidamada gaarka ah ee difaaca Israa'iil UC waxaa loogu magac daray nashqadiyihiisii oo lagu magacaabi jiray UC Gal oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil kaas oo qorigan hindisay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee 1948 kadib waxaana uu nashqadeyn jiray hubka Israa'iil iyadoo si weyn loogu xasuusto farsamaynta qorigiisan UC qorigan waxaa lagu soo saaray dhowr nashqadood waxaana uu leeyahay daba gaaban oo mararka qaar si buuxda loo fidin karo miisaankiisuna waa 4 kiilo sanadkii 1954 waxaa loo fasaxay inay adeegsadaan saraakiisha ciidamada madaafiicda shaqaalaha taangiyada iyo sidoo kale ciidamada lugta qorigan waxaa loo iibgeeyay in ka badan 90 wadan laga soo bilaabo sanadkii 1960 ilaa 1980 ayaa intii ugu badnayd laga iibsaday qorigan dagaalada caanka ah ee qorigan loo adeegsaday waxaa ka mid ah dagaalkii Vietnam Lubnaan South Africa Soomaaliya Syria iyo dagaalo kale qorigan ayaa leh awood dheeraad ah waxa uu wax ka toogan karaa masaafo fog sidoo kale waxa uu awood u leeyahay in daqiiqado xiriir u dhaco qaar ka mid ah nashqadihii ugu dambeeyay ee UC ayaa awood u leh inay 30 jeer wareegaan ilbriqsigiiba sida laga soo xigtay mareegaha soo saara qorigan waxaa si gaar ah u isticmaala madax badan oo ka mid ah dalalka dunida gaar ahaan Afrika iyo Latin America kuwaas oo lagu sugo ammaankooda